mar uun oo wax miiska ay saaran oo aan filayo inaan mar uun xilka nooc ay noqotaba awooda intaan qaban karo ee aan gudan karo inaan qabto diyaar noo raad waa muqtar xasan cabdillaahi waa madaxa mashaariicda isku xid u dhaqdhaqaaqa dadka naafada ah oo magaciisa loo yaqaano SNDF oo magaalada Hargeysa ka jira waxa kale oo hoggaamiye ka yahay ur naafadu leedahay oo la yiraahdo Geeska Afrika oo ay ku midoobeen naafo ka soo jeeda Soomaaliland, Soomaaliya iyo Kenya wuxuu noo sheegay inuu ku naafoomay bomba gacmeed ku qaraxday bartamihii 8-daadkii oo guisay gacanta bidix isha midigna ka soo riday isla markaana gacanta midig faraha qaar guisay xilliyadii wax baranayay muufilin intan oo kale ay ka hor iman doonto wuxuu sii iswaarkayay qof leh xuquuqda ardayda aan sidiis ahayn ay leeyihiin inkastoo muqtar ku qanacsan yahay naafonimada haddana waxaan markasta maskaxdiisa ka faaruqin takoorka naafonimadu ku keentay ee uu la kulmo oo ay ugu darnayd isagoo ku jira da'da 40-yada in hawlgab lagu daray xilli uu ka shaqeynayay wasaaradda dibadda ee Soomaaliland anigu markaa waxaan ka shaqeynayay wasaaraddan dibadda xilligii dowladdan imika xilka hayse oo hoggaaminayo Siraayo ay talada qabatay ayaa waxa wasiiraha in haashi wuxuu soo saaray wareegtoornaysa waa in dadka hawlgab laga dhigaa wacaynkan wax saasa hawlgabkii waxa lagu soo daray 9 qof oo naafa oo ka mid ahay anigu yaani waxa la kala garan lahayay qofkii naafada ahaa iyo qofkii hawlgabka ahaa aniga iyo maamulahaygii secondary schoolka maxamuud axmed cali sheekh ismaaciil oo wasaaradda dibadda wada joognay wuxuu ahaa shan iyo siddeetankii 4-5 uu maamulay ahaa oo maamulahaygii maxamuud axmed cali markaan standard tuuga ahaa iyo anigoo mukhtaar ah ayaa la soo kaayay raaciyay hay-adda shaqaalaha nalowdagii hawlgab ahaan hawlgabkan ku biiray su-aashii waa la isweydiiyey war magarka yaraa ceetaadiya cerada la talabo mayo yacni waxaan al-aanka ummaddeenu aanay kala garanahayn qofku ama ha gurguurto ama ha taagnaado ama in ha indhalaado eg naafanimada ilaa maanta ummaddeenu aanay fahmin eg qofka waa in la exercise gareeyo awooddiisa la eego wuxuu yaqaan anigu sii fiigay ilaa maanta uu yaalaa wasaaradda waxaan la shaqaynayay 2005 ilaa iyo 2010 intaan hawlgalka laga dhigin laakiin ma garan karo dee way wada nool yihiin oo way wada maqlayaan imika dee aniga CV-ga cid eegtay iqiimaysay cid waxii diratana ma garanayo xataa dhowr goor baan cabasho u keenayna hay-adda shaqaalaha laakiin alxamdulillaah waxaad moodaa in xukuumaddan dambe ay aad ugu soo dhowdahay arrimihii naafada markii muqtar hawlgabka lagu daray maxaa maskaxdiisa ku sawirantay muxuuse naf ahaan guddoonsaday horta ayn aad baan la yaabay muqtabeedna dad badan keligii maan ahayn ilaa adigu 9 qof baan ahayn dhammaan waa la wadceliyey dadkii kale wax lagu celiyey waxay ka shaqeyn waxay qalab dhacay buu ahaa anigu laakiin waan diiday alaanka hawlgab baan ahay hay-adda shaqaalaha jooga alaanka hawlgab baan ahay waxaan u diiday inaan tusaale u noqdo dadka kale maalin kasta waxaan subaxii waan toosaa waxaan tagaa hay-adda shaqaalaha halkaasaan iska fadhiistaa halkaasaan shaah iska cabnaa inta yare hooyo ku gaadar oo soo qaata halkaana dadna in yaroo haasaa waa waan raaciyaa waxa weeye ummaddeennu weli may kala garan naafanimadu maaha karti la-aan waa halku dhigadeeda ka mid tahay eg naafanimadu maaha karti la-aan oo maadaama dhaqankeennu uu ahaa in geel qaad ama geel ood geel soo dhac geel waraabi qofka naafadii dee waxba uguma filin imika anigu haddii la reer ood waxba uguma filin laakiin noloshu way isbedeshay ya saddex farood war imika waxaan doonaa ku maamulaya ya marka taasaa eg dhaqan la xidhiidhaa bulshadeennii hore muqtaar waa nin wax bartay oo aqoontiisu gaarsiisan tahay heer jaamacadeed wuxuu ii sheegay inuu ka soo shaqeeyay hay-ado caalami ah isagoo 10 sano u dambeysay u ololeynayay baahiyaha dadka naafada ah waxa uu barbar socday inuu isku dayay inuu xiilal ka qabto xukuumadihii kala dambeeyey ee Soomaaliland waxaase la yaab ku noqotay markii uu ka qayb galay tartan loo gelayay guddoomiyenimada degmad ku taalla Soomaaliland oo markii la ogaaday inuu naafo yahay lagu qanciyey inaanu xilka qaban karin tii u quuskaysana waxay ahayd doorashadii golayaasha deegaanka ee sannadkii lasoo dhaafay Soomaaliland ka dhacday oo markii uu ka qayb gelayay ay arrimahani ka qabsadeen xataa anigu golihii deegaankii imika dhoweyd waan soo sharaxay
أرادت أن أفضل كوكيلة عقبت لكن يقول تيمي حيحي عقبت يقول تيمي وحيحي يعني إنا أمدي أنه أثتيوك أمسيهين يعني وقفنا فعلا وحنا الله أقلين هورتا حسبي أنا سكشر حي يعدبوها حسبي اللفتي سوي إلا يابانا ما كان سر حي أد أندرلين با مركا إسهر رايو حتى وحن قرانا يا هولا بضانو أنو سميلي قلا إن يعني أد لايق نمانين لبت لكن كتر ريدو حيحي خير كي يجيبها مركبة انت الشير الغطالي وكان يرجع عنها حقو كيمي يا أنا قاعد أذكر روما أيها كيدي كي يرجع عنها محوقة ما كانوا يبقى على لي انت الشير الغطالي يا لقى يا بهدان وده لسكي صودا فريسنا وإتحان لقى قاعدة ده متى يقول سن لأني أذكر كي لكن مركبة وحلا الصورة قريبة عنا فلك وحلا لي يرجع عنها محوقة ما كانوا محوق ساسا هو كجهري تعرف تي دورشدي ولا هدي كان كوتين بي وسي لغو هندد يعني هندد عادي ادير كان روما كي تاجر لها بايدي مركبه ور كان يرق عن تلام خو مركبه عيدن بو ابابلي ركلا لا شرحي ولا سبر فرياعي قوان كي كان دكتور ناسل هذا ني وين بات مختار او غركا عيرولي مدخا عيرولي يعني ولا لغو امين وا ان تي قف قبانيه ما با دقي كرت امدين الا اتيتيود كان لغا بدلو او اي اركان دد dad kana fadaa mitaliya ama loo fiirso horta bal qofku muxuu qaban karaa muxuu bulshada ku soo kordhin karaa ila loo fiirso ma dhacaysay waxa jira qodobo ku jira dastuurka Soomaaliland oo naafada faquuq ku ah isagoo muqtaari sheegay in naafahan oral culus kale hortageen xeerka shaqaalaha dawladda oo qodobkiisa isteedaad dhigayo in qofka shaqaale dawlad noqonaya uu ahaado qof maskaxaan iyo jir ahaan ba caafimaad qaba hasee shee qodobkaas in la fariisiyay oo aanu lagu shaqeyn imika balse ay jiraan qodobo dastuurka ku jira oo diidaya in baarlamaanka galaan ama ay madaxweyne noqdaan dadka naafada ahi dawaya suurta galmaha in la yiraahdo qofku haduu jidhaan aanu fayoobeyn madaxweyne ma noqon karo ee baarlamaanka xubinka ma noqon karo tema lama garan karo malaa sababta aanu waxaan islaaba horta maalmihiin agaasimo guud iyo waxo tayba soo xidha den idna faalo ma baahna anuu ma garanay dawladda inay imka wax noo hayso inkasta aad noogu soo jeedo xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Chama oo xog oo ah gudoomiye ku xigeenka guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa qiray inuu jiro faquuq iyo takoor badan oo lagu sameeyay dadka naafada ah isagoo tilmaamay in mudnayd in markii dastuurka la qorayay in la kala saaro naafada oo si gaar ah loo cadeeyo kuwa aan xilka qaban karin wuxuu saftiiminaya sida naafadu kaga bixi karto caqabada haysata isla markaana ay kaga qayb gali karto hoggaanka dalka badal siyo waxa ku badan dastuurkeena xeer baa qeexaya in halkaan ku daraan baa xeer baa qeexaya nooca naafada ee kaga qayb gali karin xeer baa qeexaya kuma jirto marka waan qaba in xeer loo sameeyo loo qeexo la yiraado demiga naafada hadii loo sameeyo access ama wixii halkii la siiyo fursadii sidoo ku gelaa wadada fursadu ma kala wiil jeer ama gaariga dadka lagu riixo oo qabato waxa loo dhiseeyaa meel sibiro loogu talagalay ku fuuli karo hadii uu inuu indalaye wax la bari kara abril marka wax weeye naafadu shaqooyin ay qaban kartaa way jiraan shaqooyin aanay qaban karin way jiraan shaqooyinka ay qaban karto waa in accesski amma fududeynti loo fududeeyaa dooto debate kuma tusu xadaa diida marka wax la yeeso debate ka public ilu gaari karo debate ka la soo dhigo sida dumarku ay soo abaabuleen naftina ugu keenan kooto naga siyaasada imika ururka nagaado kale wax kama shaqeeyo wax kale kama shaqeeyo waxay kuma shaqeeyeen kootada dumarka ee siyaasada ururka naafada urur badan baa jiray debate ka baarlamaanka ka keenan doodana ku dareen taasan qabaa qofka marka ay ka hor yimaadaan culaysyo badan oo ciriiri ku haya niyadiisa iyo yididoolooyinkiisa nololeed waxa qofkaasi ku dhaqaaqa habab kala gadisan oo uu kaga sal gaarayo inuu dhibtaas xalkeeda helo muqtaar maxaa u qorsheysan muxuuse ku tala jiraa inuu mustaqbalka qabto sideedaba negative attitude dareen khaldan oo bulshadu naga haysato ayaan horta meel laba loo mirahay ayaan meel laba loo mirahay laakiin waxaanu ummada u soo jeedinaynaa ad kasto codkaygu gaari waxaan soo jeedinna warbal horta arkina gacan la'aantayda kartideyda iyo waxaan qaban karo horta hal qiimeeyo horta waxa lay diro xilka dadka aniga ma aha
waxaan wax hadlayaa dhamaan dadka naafada warba umada naafada horta la hawlgeliyo lagama yaaba saintiska maanta ugu sareeya dunidu waa qof naafo kursi wheelchair bu saaran yahay soo ma garanaysid marka anigu aanu u safan hortaagin adag ka hadlaya afkooda ku hadlaya bulshada naafada mar'uun oo wax miiska ay saaran oo aan filayo inaan mar'uun xilka noocay noqotaba awooda intaan qaban karo ee aan gudan karo inaan qabto diyaar noqon